السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلن تو ونعكسن غيارتنا ملك استوى جوكتان كسر وادا برنامج كنا وحنك جهل دونا ومرد أورو كسب سن عالم ككبد عقد مال محي سبضا بالمركز كوجنا ولي بحتة عجيب أمبليفي بلا سبب تو مال مهن ولي بسوقي السق أو أن رسميا لوفرين أي دربة بلابات الدكا ميسي استمر كان صحيدي وين بالوجو كلا قادنيا بالقياس امبابي او اسغو ادي كاريا مركاسي نادي ريال مدريد قياس بوغبا او ادي كاريا يوفنتوس قياس فرانكي ديونو ما يونايتد ادي كاريا قياس هالان او رسميا لو سو بندغيو او سيتي ادي كاريا برشلونه او صحي واوين سمين دونتا اسلا ماركانا ليفانت ويسكي يدو كيني دونتا يخديغا كلا او هداي قورشينيس بالقياس معناها صحي واوين باد سوغي دونتان ماركا عمر دورو بان اني كو هنا لكن وحان كور مارين دونا ان بريمير ليغا iyo waliba halka la kala marayo iyo waliba rajada liverpool ee ku guuleysiga premier league ama city marka labsadeedo taban kulankii nadiga kubada cagta ee city xalay tolo ciyaartay waxa uu ahaa kulan city ay badbaaday sida kalmadu macna u leedahay sababtoo ah city janis win ba soo maray marka leego in ay ka adkaato horyaalka ay go'aamiso laakiin mise ka faa'iideysan qaybta hore laba gool ba laga dhaliyay waxa lagu amaanayaa city in فالعلين أي لهادين إن جواب علين أي كبحيين حديقوهودو إن أيسان مصير كودا أما قو آمين تاق عانتا ليفربول كسوغيني أما كوحكا لو لعياريسا ليفربول أي إياغا يهين كوا مركاسي قو آمين كاري معناها ناديكو بدا عاقتا مركاسي ليفربول وصحوي أدبال دكتي لبعاهي اللو مسي لكن أكسونو لبع ديبا هورتي دا تالو ولي حتى هادي صوبة ديان لبع با مركاسي هستان سيتينا عادين ودكتين كلها هادي كفتو كلها كلاوي أدكتها إني كفان مر والبا فالعلم بيليه مركا لأغو This is the Reddit نديكو بدا عاكتا أستون فيلا وكلن كأغوين إلا سوغي يستمر كان لداوان دونو أستون فيلا يوليبا كوحدكو بدا عاكتا من سيتي سيدو كروالي سالة داوان دونو اسكو وقت بيسو غالي دونان طبعا بريمير ليغا كور وعجيب معنى إذا سيد داواني سيدنا دقالك كلا واحد داواني سامالين تقودن بيس إن لسلا غاريو كالين تافراد مركا لأغو عاو هدي مركاسي نديكو بدا عاكتا أرسنال لغراعو أما دبعاي لوميسو ربحا بيكون نقوندن juudigi shaqadii arteta wanaagay shaqo qurux badan uu soo qabtay laakiin shaqadaasi dhameystirkoodu dhadhan waxa u yeelaya in naadigu markaasi la yiraahdo jimilisigu ciyaar islaadeed ka dambe dabcan maamulku way daneen sababtoo dhaqaale baa soo galaya ujeedadaas laakiin shaqo qurux badan buu qabtay xitaa hadii arsenal u soo bixin oo kaarinta shanaad iyagu ay ku dhameystaan waa lagu amaanaya maxay yaray unbelievable bay qabteen waliba xitaa ma sahlana marka la warfiiri saameynta shalaytol city hadii la garaaci lahaa west ham igraacay sidoo kale waxa dhadhan u sii yeelay lahaa baa lagu leeyahay naadiga kubada cagta ee united boska inay kala baxaan united ee u diraan kaalinta markaasii conference league ha macnaha waa hal natiijo ayaa waxay saameynaysaa liverpool man city west ham ma united afar kooxood dhadhanka premier league waxa uu kaga duwan yahay koobka kale waa ka marka lagu leeyahay waayo laba kooxood ee spain oo xoogan ka jirta talyaaniga malaha 3-2 baa ka jiro demarka iyo awoodii hore midna ma laha midna markaasii waxay soo dadaalaysaa de league one kan iska daama ba la xisaabsan karayo marka bayern waa iska sidaas iyaga ku xoogan kaliya laakiin meesha lix kooxood baa ka jirta ma garan kareysa cid qaadaysa ma garan kareysa cid u soo baxaysa jiminisiga ma garan kareysa cid markaas u dhacaysa heerka marka ugu dambeeyay marka daragtid shalito leaders ba soo baxday oo markaas dhibci dheertay waxa laga yaabaa kulanka soo adanbaalna inay badiso oo leaders iyadu ay noqoto ama leaders ay badbaado everton iyadu ay noqoto waa wax cajiib marka leego marka kulanka leaders indhaha ay ku hayaan dareer barshon kulanka wabeen arkay waan la wariyaha maxaad daawanaysaa ma koomayaar kale ma daawad maya meeshan Rafinha naga jooga bay lahaayeen marka nadii kubada cagta ee markaasi Liverpool labsadeedu kulanka Janis uu haystaan waxaana sugayaan natiijada Steven Gerrard oo noqon karaya badbaadiyi Liverpool hadii kulanka soo aadan Steven Gerrard uu badbaadiyo waa waxay qaadayaan horyaalka isla markaana ay dhibcahooda lixda qaataan Arsenal iyada ay gacantida ku jiraan haday badiso labada kulan iyada soo baxaysa laakiin hadii kulan la garaacmo babarre ay galaan Conte waa gudbayaa ninka nadii kubada cagta Real Madrid mas'alada Real Madrid iyo waliba marka Kylian waxa iska noqotay sheeko de iska gabagaba ah kaliya marka lagu shalay tole waa hadlay waxana idiri maalin hore waxay ka baqayaan PSG maadaama iyagu halka dooxay aadayaan in uu haadiro xaflada gabagabada horyaalka wadankaasi Faransiiska isla markaana ninkan loo doorto laacibka ugu fiican laakiin marka uu ka khudbaday inuu mustaqbalkiisa kaga hadlo sidii filayeen oo aan idin sheegay qayb ka mid ah way dhacday markuu idin leeyahay mustaqbalkayga taqriiban aniga ma ugu yaraan waan go'aamiyay oo dhawaan marka waa shaacin doona oo toddobaadyo bay noqon doonaan ama markaasi marka lagu dhawaaqo waxaan filayaaba toddobaad kadib
inuu markaas si rasmi ugu dhawaaqi doono haddii ugu badato marka la eego. Waliba xitaa Fabrizio Romano wuxuu leeyahay rajada nadiga kubadda cagta Real Madrid aad bay u sarreysaa. Madrid rajadeedu maxay tahay? Rajadeedu Real Madrid waa hal arrin keliya, arrinta Real Madrid waxay quseysaa ninka caanka ah ee marka Kylian Mbappe inay kala heshiinayaan ama isfaham laga gaaray xuquuqda sawirada. Madrid lama mid ah kooxaha kale, Messi boqolkiiba boqol xuquuqda buu isagu qaadanayay. Waxaad ogtihiin markaasi hadda PSG inuu ku qaadanayo, laakiin kama jirto Madrid. Ronaldo ah liigii ugu weynaa, kii ugu fiicnaa soo maray malakii, waxa uu ahaa mid qayb ka mid a lacagtiisa Madrid ay qaadanaysa, gaar ahaan xuquuqda sawirada. Haddana taqriiban waa la ysku soo dhowaaday oo waa la isfahmay oo nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid iyo Kylian Mbappe isfaham baa ka dhahday lacag, weliba xitaa boqol milyan lacag ku dhow oo heshiiska markaasi lagu siin doono ka abaalmarin ahaan, konton milyan oo ay noqon doonto sanadkii mid uu heli doono xuquuqda sawirada oo laga yaabo afartan boqolkiiba ama soddon boqolkiiba Madrid in la siiyo, isaguna toddobaatan ama lixdan isagu u qaato, laga yaabay marka sidaas in laysku fahmo. Marka xogii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan aad baa laysugu dhow yahay oo wiilka malakiyes ayuu noqon doonaa baa leeyahay. Waa wax dhici kara inay isbedelaan, laakiin isagu wuxuu ku yidhi mustaqbalkayga dhowaan baan shaacin doonaa, weliba almost waxa way iska dhadhow yihiin buu yidhi. Go'aankayga waa qaatay ugu badnaan, ugu badnaantaas waa laga yaaba inay isbedelaan oo mucjiso ay dhacdo, laakiin uma malaynayo. Haa, dee mucjiso haddii la filayo PSG Man City baa markaasi laga filayaa oo dhaqaale keliya ku wiilka adeegsan karaya. Waxaad ogtihiin hadday inay City qaateen ninkii Haaland ahaa, umana badna ninka inay u dhaqaaqaan. Haaland PSG na waaba joogaaba, hadduu PSG war weyn ka sheegayo waa sii joogay un buu leeyahay. Wax kaloo intaa ka badan uu sheegi doono uma badnaan doonto markaasi. Marka ninkan wiilkan waa malakiyes Real Madrid. Aniga waxaan leeyahay xoogahan soo dhegadhegay waxay tilmaamayaan Madrid inuu ku dhow yahay, laakiin wax waa isbedeli karayaan daqiiqadaha ugu dambeeya. Hadda isbedelaan moogiye, hadda wiilku waa malakiyes baa leeyahay. Ima nadiga kubadda cagta Manchester United, Paulo Dybala halgan bay ugu jirtaa siday u qaadan lahayd. Waxaa la tartamaysa Roma, waxaa la tartamaysa nadiga Inter Milano, waxaa la tartamaysa Manchester United. Erik ten Hag wiilkan wuxuu ka mid yahay baa liidhaha xiddigaha liiska ugu jira. Dabcan United kastoo Inter ay ka horeyso, haddana saacadii lasoo dhaafay xoogaha laga helayo heshiiskan waxay tilmaamayaan in wiilkan uu isagu noqon karayo nadiga kubadda cagta ee Milan ee markaasi Manchester United waqti Inter Milan ay joogto. Dabcan Inter ma qiranin ma macnaha ma diidin oo si cad bay u sheegtay, waxay tiri waan doonaynaa wiilkan anagu waan rabnaa, isagale ma diidin inuu ka tegayo. Maanta wuxuu ku dhawaaqay inuu marka kulankiisa ugu dambeeya u tahaysa markaan Juventus uu ka tegi doono koob buu doonay inuu kula guuleysto, laakiin maysan dhicin. Arsenal ma qarsanin, waxay doonaysaa laacibkan lamid a oo inay hesho isla markaana. Waa laacib marka la eego mushaaraadka ay ku xirnaan doonto wax walba iyo waliba cidda siin doonta lacagaha ugu badan, waayo sanadihiisi ugu dambeeyay buu isagu galay ama heshiisyadiisi ugu qaalisanaa. Waayo way adagtaa marka soddonka xaajiskiisa aad dhaaftay ama marka xirmada soddonka markaad ka tallaabtid, adigu way kugu adkaanaysaa inaad heshid wixii aad doonaysay ama markaasi wax badan oo markaasi la filayana waa iska shaki baa ka yimaada oo heshiisyo waaweyn marka lagin lagu siiyo kooxaha weyn gaar ahaan. Marka wuxuu doonayaa heshiis weyn inuu helo Manchester United, Arsenal, Roma iyo Inter Milan ayaa wada hogaaminaya, gaar ahaan Inter Milan ayaa ugu horeysa halganka loogu jiro ninkan. Laakiin Manchester United weli rajadeedu way taagan tahay oo Erik ten Hag wuxuu doonayaa ninka safkiisa inuu geeyo. Waa mid ka mid ah xidigaha macquulka ee la tilmaamayo inuu ku adkeyn karayo waqti Manchester United la tilmaamayo xidiga badan oo qadhexe min Declan Rice ilaa iyo Philips ilaa iyo markaasi Dion iyo weliba markaasi xidiga Kante oo laleeyahay safka Man United. Dabcan wuxuu doonayaa markaasi xidiga khibrad leh iyo kuwa daayaraa inuu isku dhiso isagoo adeegsanaya akademiyada Manchester United, sababtoo ah kooxdu waxaa laga doonayaa ugu yaraan Champions League inuu usoo saaro oo taageerayaashu marka wax dhisayo xitaa kama dhigna markaasi ninkan isagu inuu wax ku dhiso garnaajo iyo shoole oo keliya. Laakiin wuxuu doonayaa 2 ilaa 3 saxiix oo kooxda caawin karaysa islamarkaana dee ugu yaraan ka dhigi karaysa koox Champions League usoo bixi karaysa u dagaalami karaysa. Dabcan waxaa laga hadlaya waxay tahay koox kubadda ahaan marka u fiican maanta, waxaa isagu si rasmi ula wareegayaa shaqadiisa, inkastoo marka kulanka soo aadan isagu Crystal Palace uu daawan doono. Laakiin dee waa la socon doonaa, wuu tegi doonaa tababarka, wuu eegi doonaa xaaladda kooxda, ayuu qiimeyn doonaa wax badan buuna markaasi kala shiri doonaa nadiga kubadda cagta Man United, iyadoo ay ku xidhnaan doonto ninkan 4 sano ee soo aadan waxa uu isagu qabto. 4 sano ayay noqon doontaa markaasi mid lagu qiimeynayo. Wuxuu la yimaada haddii mucjiso ay dhacno 7-7-9-9-4-4 kulan oo xiriira aan looga adkaanin oo la yidhaahdo haddana walaalu nala joogi may sidee naga tag oo wax dhici karaya.
way wax ka mustahil kubadda cagta kuma jiraan oo damaanad booskiisa laakiin rajadu ma xuma ninka Erik ten Hag ima qodobka ugu dambeeya Barcelona iyo waliba ay sheekooyin kale ayaa markaa ka hadli doona dabcan nadii kubadda cagta ee markaa Bayern Munich waxay si rasmi u shaacisay dagaal toos ah ee la gali doonto ninkii Robert Lewandowski ahaa muxuu yahay dagaalkaasi in madaxweynaha kooxda isagu soo baxo isla markaana uu yiraahdo annaga waxaan si rasmi ah u sheegaynaa ninka caanka ee markaa Lewandowski inuu naga tagayo macnaheedu nolama sii joogayo diyaar buu yahay inuu kooxda ka tago laakiin mid baa rabnaa bay raayiguna xaq buu u leeyahay kooxda inuu ka tago annagana mid baa xaq u leenahay waxaan xaq u leenahay sanadka ugu hore heshiiskiisa inuu dhammaystirto markuu dhammaystirtay kadibna deele kulli xaadiidin xadiid marka xadduu aaday ha aado macnaha maxay ka dhigan tahay ka waran laacib subar oo adigu markaa aan ku faraxsanayn kooxdaada oo aad ku sii haysid saameynteeda bay leedahay qolka labiska dhaawac muu geysan karayaa dhaawacyo waaweyn buu geysan karayaa tacdiir buu leeyahay maaha ninkan markaas xidig iska yaro safkeeda marka adi hadda aad keentay waa xidig weyn hogaamiye ah dee lagu daydo qolka labiska markaasi uu ahaa nin dhiirageliya oo markaa dee u sii jeediya natiijada marka xaggay jirto tani waxay ka dhigan tahay markaasi Bayer uma u malaynayo safkeeda inay ku sii hayn doonto ima Barcelona ima PSG had waa sheeko kale laakiin uma malaynayo safkeeda inay ku sii haysanayso nin aan rabin astaanta kooxda dabcan ninkan isagu wuxuu leeyahay anigu waxaan doonayaa baa sax isagu professional xilaleedka hadduu dhasho inuu dhihi doono sida heerkeenu kale anigu waa sii joogayaa xilaleedka markuu dhamaado aan bixi doono laakiin xilaleedka qof aan ku faraxsanayn ka waran adiga marka uu kugu dhasho adigu waxaad doonaysaa koob inaad u tartantid waa sax 10 gool 4 gool ilaa 10 gool inuu isagu u dhalinayay marka leego 10 maxay tahay 10 iyo 4 baa laga hadlayaa dabcan iyadoo sidaas ay tahay laakiin haddana tacdiirka iyo saameynta dhinaca kale bay isu bedeli kartaa oo mushkilad bay la kulmi karaysaa ima maxaa u furan markaasi ninkii Lewandowski waxaa u furan in uu helo dalab macquula Barcelona 3 sano bay dalab siinaysaa si lamida PSG oo iyadoona 3 sano siinaysa imbabeena ku bedelanaysa day doonayso sidoo kale Haaland maadaama laga qaatay waxay doonaysaa marka Barcelona in wiilkay siiso Barcelona dhaqaalahan kulama tartami karto PSG laakiin waxay leeyihin mashruuc baan ku haynaa kooxin baad u ciyaaraysaa Barcelona fursadaadii kugu dambeysa in Barcelona ama Madrid aad u ciyaartid Janiska baan ku haynaa waana markaasi fikrad macquula sababtoo ah naadiyada waaweyn waa ka duwan yihiin marka la eego naadiyada yarka marka naadiga kubadda cagta ee Barcelona uu doonayaa laakiin mushkiladu waxay tahay dalabka laga gudbinayo Bayern waxay doonaysaa dalab macquul inay ku hesho sanad baa ka dhiman Man United waxay doonaysaa 4-30 inay ka naadigi kale ee Barcelona Man United waa laga yaabaa lafsadeed laakiin Barcelona 4-30 baa laga yaabaa inay u dhaqaaqdo wiilkan ay ka gudbiso dalab ahaan laakiin hadii dalabkaasi lagu qanci waayo caqabadeeda bay noqonaysaa oo wiilka lama ogolaanayo inuu baxo Bayern ma ogolaanayso geesta kale Xavi Hernandez isaga waxa uu qabtay wixii ugu weynaa laga doonayo maxaa waxaa laga doonayay kaalinta labaad inuu ku dhameysto horyaalka markaasi Jiminisigu u soo saaro kooxda kaalmaha 4 ilaa iyo meelaha uu soo ka qayb dhigo waxaan markaasi loo dirsanin ayuuba ku soo daray oo ah in Real Madrid uu ku soo xigsado kaalinta labaadna uu dego taasoo markaa shaqo qurux badan ay tahay uu ku dhisi karay xilaleedka soo aadan hadda waxaa la aadi doonaa imise saxiix ba Barcelona iyadoo ay qaadan doontaa xidigaha iman doona yay noqon doonaa xidigaasi Franka Kasi iyo Christensen iyo waliba xidiga kale ayaa la eegi doonaayo waxa markaasi isagu ku sameeyay xidigiisa sidoo kale Conte baa leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona xogii ugu dambeeyay waxay sheegayaan laba xidigna u tartami doonta difaacya waa Koulibaly ama Conte Conte jilsi buu ku dhow yahay saan ognahay laakiin Barcelona haddii dalab waa leeyahay soo bandhigto lacagaasina ma garaneyno laakiin waan arki doonaa waqtiga oo iyaga sugi doona Barcelona markaa waxa la yiri Lewandowski iyo weer iyo Kasi iyo waliba Conte waa ugu waaweyn xidiga ay daneynayaan marka laga tago xidiga kale ee bilaashka ama marka lacaga sidaas yarka ay ku heli doonaan oo Alonso Alonso iyo Isbalqueta iyo Christensen iska sidaas laakiin xidigaha markaas ay doonayaan waa Koulibaly ama xidiga kale Conte waa laba xidigo difaacaya buu doonayaa oo xoogan mid uu inuu helo si arooqo isaga markaas uga dhigo labada xidiga xilareedka dambe uu ku tiirsanaan doona Xavi Hernandez